السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إذا هنتي باخيارتنا بعون الصاي وعلى سوق جاري أمين تاني سوق جبن شنو وروح نجا سوق جاري جي جسم هذا الدكتور عالم كينتي سكروا هالقوار قاسيسي توصيني جينا ريانا وشاشة المقبلة هي عالم جي بدأ أستون فورتي في حرمتي سوق جدا مجال ذهار جيسا ورك وعيني سوق تبين أنا هذا رب رعلك عبارة وخير اسماعيل محمد خلنا نبارا وغلبوا وركي ودور كورونا ودور داون لون تانو حاكم إذا داو ضيال بدي دوفان تسامي سي كنا لدك مدى لكايا qarab kaas oo aan ugu tala galay in dadkii guriyuhu ka dumeen ee masiibadaasi ku dhacday duufaanta ku dhacday ee ay intii awoodo intii ay gaadho ay ma taqaanaa in loogu dhiso guriyahoodii dib loogu dhiso dawladkaas waxa ay ahaayeen masuuliyiinta ugu sarsareysa shirkadda isgaarsiinta ee Telsom oo sheegay in qalab dhismo oo kala duwan ku wareejeen madaxweynaha ku xigeenka Soomaaliland isla markaasina ay ugu tala galeen samata bixinta dadkii waxyeelada ka soo gaadhay duufantii ku dhufatay xibaha Soomaaliland marayaha wakaaladda biyaha Soomaaliland oo hortay gudbiyay joogtida ee guraha guurtida Soomaaliland isla markaasina ka warbixiyay xaaladda guud iyo halka marayo mashruuci biyo balaarinta ee caasimadda Hargeysa magaalada Hargeysa oo si weyn looga dareemay u diyaar garowgii ciidda dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood oo ugu baaqay Soomaaliland iyo Puntland inay joojiyaan colaadda meherad cusub oo la magacaabay Tonight Suit oo laga furay gudaha magaalada Hargeysa gudiga abaaraha ee gobolada Awdal iyo Salal oo ka warbixiyay cadaadka qoysaska ay gaarsiiyeen deeqaha iyo sidoo kale sababta bixinta ee waxyeelada ka soo gaadhay duufaantii ku dhufatay xibaha Soomaaliland xubintii ciyaaraha iyo sidoo kale dagaalka ka dhexeeya labada dal waa qadar iyo Sacuudiga oo isku bedelay waji kale kooxda ku dhaqatay dalka Jabaan oo 383 nibiro oo 122 ka mid ah yihiin dadkii ku dilay isla dalkaasi dawladkaasi waa qaar ka mid ah qodobada warka ugu door karoon leh saati imikro ku soo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan.